gaarigan wuxuu ka dhaxeynayaa dadka xaafad oo dhan qof kasto xaafadan ku dhinta iyo qof kasto gacandiba wax ku dhintaba waxa loogu aan ugu tala galnay inuu u shaqeeyo gaarigu diro walba inuu u sameeynay maalinta meedka la qaado waa la soo celinayaa waxa la dhigayaa geerishka xildhibaan baa noo tacay xildhibaan barkad jaamac batuun oo ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliland ayaa saaka gaari ambulans oo cusub ku wareejiyay xaafadda Daami waxaana ka soo qayb galay madax dhaqameed mas'uuliyiin iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Gacanlibaax ugu horeyna halkaasi waxa ka hadlay xildhibaan barkad jaamac batuun waxaanu ka warramay faa'iidooyinka u yeelan doona xaafadani ambulanska maantana waxa ay sharaf ah inaan dadkayga iyo deegaankayga aan ku wareejiyo ambulanskan iga dambeeya oo ugu tala galnay in lagu qaado meydka xaafadda runtii qofku markuu dhalanayo xuquuq buu ilaahay subxaana wa tacaala siiyey iyo xurriyad markuu dhintana ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu siiyey muslimka xuquuqo ay tahay in la ilaaliyo oo qofku hadduu dhinto lama oranayo nafti baa ka baxday laakiin xurmadii bini'aadamnimo iyo xuquuqda rabbaaniga ah ee ilaahay makhluuqiinta kale kaga fadilay buu leeyahay marka qofka meydka wuxuu u baahan yahay inuu kow milicda laga ilaaliyo oo wixii dhabayaba la dhaafiyo wuxuu u baahan yahay in si aan dhib lahayn loo qaado oo aan gaari weyn inta lagu tuuro aanu maanta oo dhan higii hantaa la gurin wuxuu u baahan yahay in roobku hadduu daayeen laga ilaaliyo marka gaarigan wuxuu ka dhaxeynayaa dadka xaafad oo dhan qof kasto xaafadan ku dhinta iyo qof kasto gacandiba wax ku dhintaba waxa loogu aan ugu tala galnay inuu u shaqeeyo gaarigu diro walba inuu u sameeynay maalinta meydka la qaado waa la soo celinayaa waxa la dhigayaa geerishka gaari lagu shaqeysanayo iyo gaari wax lagu qaadanay maaha haddii cases emergency yimaadaanna xanaanada oo kale qofkii la dhigo ee lala cararayo waa lagu waxeynayaa mas-uuliyadda gaarigana waxaa haynayaa guddoomiyaha guddiga wanaag fariista ee xaafadda oo sheekh mukhtaar iyo caaqil faysal shirwac labadaasaa haynaya iyagaana furaha ku wareejina waxa ay sharafa in boqorkii salaadiintii xaafadda suldaan nadiif suldaan deeq ugaas mukhtaar guddoomiyihii guddida wanaag fariista iyo guddoomiyaha xaafadda iyo xildhibaan jirde aan mubaarak baan ila waxaysnay nala jooga mubaarak cabdixasan oo siyaasigii reerka ah marka horena waxaan uga mahad celinaynaa xildhibaanka maanta gartay inuu ambulanska xaafadda ku wareejiyo xildhibaan baa noo tacay xildhibaantaas waxa weeye waa dadtiin NGS buu sameeyey maantana wuxuu teenay daaridii meydka lagu qaadiyey waxa weeyaan hawl wanaagsan wanaagsan buu xildhibaanta xiltiisa uga soo baxay xildhibaanka aqlabiyadda barkad jaamac cirsi batuun oo xaafadda ayna kow ahayn wuxuu ka qabtay hadday noqoto xanaano hadday noqoto hadday noqoto wadada inuu wax ku daray noqoto hadday noqoto inuu u soo u keenay gaarigii meydka lagaga qaadi lahaa xaafadda insha allah inta ayay in ka badanna waa laga sugayaa oo howlo fara badan oo kale oo iminka insha allah haddii aan laydmo aan halka laga caddaynay oo uu soo wadaana way jiraan insha allah haddii aan laydmo aanu ku garab taagannahay lana qaban doonna insha allah ilaahayna hala qabto xildhibaan barkad oo xildhibaan ka soo baxay xaafaddan inkastoo Soomaaliland dhan waa door taargeysa wadooyinka xanaanadii gaariga ambalaaska ee waxa weeyaan maanta xildhibaanku sababtiisa leeyahay xaafadda uu soo wareejiyey ilaahay fadligii weeyaan mahadnaqaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan barkad jaamac batuun oo ku hawlan horumarkan xaafadda iyo guud ahaanba ogna xogteeda ambalaaska uu keenayna waxaan leenahay jazaaka allahu khayr ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro runtii wax badan buu xaafadda ka tari doonaa barkad bay ka go'antahay inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba wuxuu qabto miisaanka xasanaadka allah ugu saaro maanta waa maalin taariikhi ah oo ugu suntan dadweynaha degan xaafadda Daami ambalaaskan uu xildhibaan barkad ugu deeqay oo xaafadda kusoo kordhiyey waan soo dhoweynaynaa waxaanan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro
isagii cidii kale wax kala qabtayba ambalaaskan maanta la keenayna waa ambalaas xaafad u baahneed waxaan leeyahay qashka kale iyo boqorada kale sida uu xildhibaanku xaafada ugu shaqeynayo in loogu shaqeeyo hal isku dayo anaga ah maamulka xaafada baabuurka ambalaaska oo noogu deeqay xildhibaanka xildhibaan barka jaamac batoon isagoo xaafadan waxyeelo badan ka sameeyay waa inuu adeega danyarta iyo agoomaha iyo dadka taas waxa uu sii dheer karti iyo waayo aragnimo maanta ambalaaska halkan taagan annagoo maamulkii xaafadda nagu wareejiyey aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa waxaanu joognaa maanta xaafadda daami baanu joognaa waxaanu halkan kula wareegi doonaa anigoo ah gudoomiyaha degmada gacanlibaax ambalaaskan oo noogu deeqay degmada ugu deeqay degmada gacanlibaax gaar ahaana xaafaddan sheekh yuusuf ama daami oo ugu deeqay barkhad jaamac batoon aad iyo aad buu maasan yahay sida fiican uu isu xilqaamay xildhibaanka inta ayin ka badanba insha allah waanu ka sugaynaa xildhibaanku aad iyo aad buu maasan yahay rabiila axmed diiriye iyo cabdiraxmaan gacayro telefishinka c b a magaalada hargeysa واو اسبوعك شو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عايز كش بسيط واحد كش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها